kadib kuxigeenkii maamulkii lagu dhisay degmada dhusamareebo maanta soo gaaray magaalada caabudwaar wasiirka howlaha guud iyo agaasimaha wasaaradda duulista hawada somaliland oo maanta dhagax dhigay garoon cusub oo laga hirgelinayo magaalada laascaanood wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somaliland oo maanta ka warbixiyey halka uu marayo tartan lagu maamuusayo bisha barakeysan ee ramadaan siyaasiyiinta ku buuhubay midooda mucaaradka somaliland oo xukuumadda somaliland ku eedeeyey inay heshiis qarsoodiah la gashay dowladda soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka royal t v oo idinkaga imaanaya studio royal oo ku leeyahay magaalada muqdisho warkana waxaa u diyaara wariyaha w s maxamuud jilcow oo ku sugan studioha magaalada muqdisho ee u diyaar garoowa qadar yar oo adeega bulshada kadib kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayo meel walbo aa joogtaan ku soo dhawaada warka royal t v oo idinkaga imaanaya xarunta uu t v-ga ku leeyahay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ramadaan ul kariim daawadayaal warka waxaa idin akhrin doona anigoo ah aweys maxamuud jilcow qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho waxa ay ku meelmariyeen guddiga xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka ay dhowaan soo gudbisay xukuumadda federaalka soomaaliya xarunta golaha shacabka ee muqdisho maanta waxaa kusoo xaadiray ku dhawaad 181 mudane waxaana shirgudoominayay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya rofeor maxamed sheekh cusmaan jawaari guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijada waxaana ugu dambeyn xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya cod qarsoodiha ku ansixiyeen labada qodob ee dhowaan xukuumaddu u soo gudbisay haddana waxaa jirtay xildhibaanadu ay soo codsaday inay xukuumadda aadaan oo ay marka dhibaataysa aadaan in badan oo faran tahay xildhibaanada inta dulkaan qorofii ugu dambeeyey markaa magalaaka xildhibaadaysa badan ay u baahan yihin taa waan oqonahay waxaan xakin doonaa fadhiyada guud ee halkan dambena maanta waa baraakeeda laakiin qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa markuu soo dhammaaday kulanka maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee muqdisho waxay muujiyeen aragtiyahooda ku aadan sida kulanka maanta uusoo gabagaboobay maanta oo ah maalin taariikhi ah oo baarlamaanka federaalka waasixiyey labadii guddi ee ah guddigii doorashada qaranka iyo guddiga xuduudaha qaranka iyo federaalka sidaas darteed madrow guddoomiya u aragnaa waa xili dambe saanka la fadhiisaa dana afurtii baa gow bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulilah marka hore waxaan salaamayaa dhammaan t v-ga royal t v waxaan rabaa inaan u hamboolyeeyo labada guddi ee halkan maanta lagu ansixiyey ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ay ku ansixiyeen guddiga doorashada iyo guddiga xuduudaha iyo federaaleynta runtii waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay xilkiina ilaahay ha idinla guto runtii waxaan leeyahay waajib adagaa idin fuulay bismillahi raxmaan raxiim waxaan u hambalyeynaya labada guddi meesha lagu doortay guddiga xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka qaranka waan u hambalyeynaynaa waa fiiro dheer waa in loo dulqaataa ninka yar iyo ninkii weynna waa inuu humbo u yeeshtaa inuu meel kasta gaari karo hadduu himad u leeyahay dhammaanteena soomaalida meeshay joogto guddigu waa inaan ku taageernaa sida doorashada higsiga 16-ka siyaasiyiinta ku bihowday mucaaradka somaliland ayaa xukuumadda somaliland waxay ku eedeeyeen in heshiis qarsoodi ah ay la gashay xukuumadda federaalka soomaaliya sida faahfaahinta warkan uu magaalada hargeysa ina uga soo diray faysal fiifa shirkoodan jiraed ee gudaha magaalada hargeysa ay sida wadajirka ugu qabteen isbahaysiga mucaaradka somaliland oo ka kooban xisbiyada mucaaradka ee u cidiya wadan iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku boobday madasha wadatashiga ee toosinta qaranka somaliland ay waxay xukuumadda somaliland ku eedeen inay heshiisyo qarsoodiya la gashay dowladda federaalka dalka soomaaliya ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga wiciid aqoon-yahan jamaal cali xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha madasha wadatashiga ee toosinta qaranka xasan guure jaamac oo weheliyo siyaasi maxamed xaashi cilmi waxaana ka mid ah hadaladoodi saatan saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka sacuudiga waraaqaha la helay faraha badan waxaa ka mid ahaa xog laga helay ku saabsan in xukuumadda somaliland ay februari 18-keedii 2012-kii ku seexday la seexatay dowladda soomaaliya iyo puntland iyo maamulad goboleedyo kaleba inay ka mid noqoto federaalka soomaaliya runtii warkaasi waa war ka soo horjeeda qarannimada iyo dastuurka
يا أفتدي الشعب غير سومنلاند أي قاتينا هيد بقول في وسقاشين سقواس كرعان إن مدح بناني دودو أنا مرة بقول برتن جيلي كرين وهاي عند الرأي مرة أيضا حكومة سومنلاند كوع رئيسي معارضك إن حليل اللي يهين فدرالك أمد دولة الصومالية أسيء شيء ما توع صباحي دوكيومنت رسمية أو ميلا رسمية كصباحي الدولة كصباحي وهاي أنت عدر سيدور غلبك ورباهين تقرير سومنلاند إن حكومة القرار كسم يستهرك كمان يضفره يد كبير ريح يسه وسير حكومة دي كتر سنين شري وسير كاسي وسير بكا وحيلتها سياسة الدولة بكو شغيني وحكا الدولة بكو شغيني مي تشري مرة كقار كود هل سويت شي دي وسير كاين اللي بدلو أسي يشي مدحوين وحو كل عرطي إنا نقولي كي بدلين إنكا سمر كي الدنبي بدلين مركا شعبك غير سمال لنحن وشيقينا وركا سانو ما أنت وشيقينا وحي طلاع وعن كسوع لنا شعبك ورسانينا أقرد كيدا سلادين تيدا أقويهان كيدا سياسيين تيدا وحي أريتا عن لقي يلينا مرضا بايانو صبان لقي دونا شعبك غير سمال لنا ورقداس سرتا أو أنا الدفرين حكومة سومال لنا oo aadna dusha iska ka saartay wasiirkii hore kharajiga ayan maanta horta markuu u horeysa ana jaddaha uu weynaysu gunid waxaan ognahay xukuumadda Soomaaliland mar allaaliye markii ay talada qabatay waxay ku baaqday tiri siyaasadii arrimaha dibadda waanu bedelay iyagoo aan u sheegin shacabka Soomaaliland waxa ay ku bedelay waxaan ognahay xaqii ictiraaf laga raadin lahaa dalka Soomaaliland in muddadii 5 sanadood ee xukuumadda Siilaan ay dalka joogtay ay dalka ku mashquulisay wada hadalle madhaleysa oo si soo aasoos ah taaso muujinaysa oo imka ay suxurisay shaxda isku ay xireyso wixii ay u socdeen inay tahay arrinkan uu heshiiskaasi February 18-keeda 2012 ka dhacay sidii loo fulin lahaa uu intaas oo jeer laga shaqeynayay wax weyn dambi hadii la galay ki uu weynaa wey waxa ma qarad distuurkii yaa leeyahay wadii la dhigay sidii loo sheegay doorasho aad dib u dhacday waxa soo dhibay wax shaqeynaya macna ma macna ma lahaateen haddii maana dhacday dib u dhacday bilow dhacday sanad dib u dhacday ma laakiin waxa loogu dhagan yahay ee loogu dhaaranayo in aan maani laga noqonin maanta taa ilaahay soo saar weeye ummadana waxaan ugu baaqayna inay u diyaar garowdo sida ay madax bannaaneed ula soo noqon lahayd way iibsantay way baxday way iibsantay waxay goysay ba sabab noqon mayso hebel ba ayn ka yiriyo dibadda taasan ku yiriyo sam noqon mayso waxay ahayd markii uu galay ay ogaadeen in la qabto maxkamadda taagu hadda aad keenayo hadii aad keenin in maxkamadda taagaba ahayd maaha maaha wax yar oo technical ah oo wax si lagu bedelo maaha wax yaaban qaran magaca Soomaaliland ku saaxay federaalka uu kamid noqonayo isagoo wasiir ah wuxuu wakiil ka yahay dawladda Soomaaliland madaxweynuhu wakiil ka yahay haddana madaxweynuhu ogeyn wasiirkiisu wuxuu qabanayo حكم غير المايو وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيغا عالمي رويال مقالة درقيسة دي بتبح لغسو دوين ايه مدحوينها عصب ودوان لغو دورتي مقالة دلو سمري با ياما انت كده عاي مقالة دا قرحيل سيدة فافا انت وركان وهل كاسين وغسو ديرا وريهنا إبراهيم حاشي عصب لي دي بتبح لغوها مد لغسو دوين ايه مدحوينها دولت قبلات كا عصب ادوان لغا يقلي لي مقالة دلو سمري با حرومتا قبل كقل قدود شو محمد شاكر على حسن waxaa sidoo kale ujeedka dibadbaxa uu ahaa sanad guradii 8-aad oo ka soo wareegtay markii ahlu sunna deegaanka iyo degmooyinka ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya ay kala wareegtay xarakada Al-Shabaab waxaa dibadbaxyaasha ay socod ku mareen inta badan wadooyinka waaweyn ee degmada Gurceel waxaana ay gabagabadiisu u tageen fagaaraha Shimbir Onshe waxaa ugu horreyntii dadka la hadlay gudoomiyaha degmada Gurceel Xuseen Salaad Ibrahim iyo sidoo kale bulshada inteeda kale oo iyana waxa weyn midan aan farxayahay ma jirto haqiiqatan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe sida sharafta leh oo ay u soo bandhigeen bandhigga aynu u gudoonsiiyeen salaanta qiimaha iyo sharafta leh madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe doctor sheekh maxamed shaakir cali xasan waxaan rabaa
inaan u hambalyeeyo shacabka reer gurcaal oo guddoomiyaha u ahay sida sharafta leh ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe yar iyo weyn sida ay isugu yimaadeen haweenkii iyo dhalinyaradii iyo dhammaan bahdii waxbarashada aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa odayaasha dhaqanka. Runtii waxaa dareemi karnaa rabitaan saa'id ah ayaa muuqdo, waana rabitaankeennii, waa hadafkeennii, waa halgankeennii guushii aan ka gaarnay ayaan dhihi karnaa. Dadka waxaad ka dareemaysaan marka la sheego maamulkooda iskale in loo meeriyo ma rabaan, in loo dhaha ma rabaan. Annagu waxaan diyaar u nahay oon soo dhaweynaynaa madaxweynaha saddexda gobol Sheekh Maxamed Cali Xasan ayaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynahaas oo xaq ah, oo maxaan ku leeyahay adduunka iyo caalamka dhan ay ogyihiin wixii laga qabtay shacabkan dhibaatadii nagu haysatay. Waxaa leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne soo dhawow, dalku waa dalkaadii, dadku waa dadkaadii, deegaanku waa deegaankaadii. Haddaan inta uga gudubno, haddaan u gudubno xafladda shuhadada, xaqiiqatan shuhadadii ku baxay gobolladan dhexe ee ciidanka ahlu sunna wal jamaaca ahaa, waxaynu leenahay ilaahay aygii dambi dhaafo, nimcaya naxariista ah ku jirtaan allah igiin siyaadiyo. Gabagabadii waxaa munaasibadda soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Soomaaliya oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada dhuusamareeba. Waxaanu dabaaldegaynaa nicmada ilaahayna siiyey, dabaaldegayna waa xamdinaq ilaahay aan ku xamdinayno. Amniga iyo istiqraarka iyo ujeeddada wanaagsan oo ilaahayna siiyey waxaan isaga filannahay inaan baryaysanno gacan ajnabi. Waxaa isku filan shacabkeenna markii uu gacmaha isqabsadana wuxuu u dabaaldegayaa guusha uu gaaray. Waxaan leenahay guushaas aan ku ilaashanno xamdinaqa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad u ammaanahayaa bulshada maanta aan dhex taagannahay ee degmada Gurceel oo aan u kala harin munaasabaddan soo dhaweynta. Waxaan ugu ducaynayaa bishan Ramadaanka. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe ee dalka uu soo gaaro magaalada Gurceel, halkaas oo maalmihii dambe si weyn looga sugayay dibadbaxa kadib. Waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu socod ku maray qaybaha ay ka kooban tahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ibraahim Xaashi Cusable, Royal TV, magaalada Gurceel. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa maanta xilka kala wareegay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda. Sida faahfaahinta warkan uu mar kale inooga soo diray wariyaheena Faisal Fiifa. munaasibadani afurka ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee hore xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana loogu talagalay in xilalka loogu kala wareejiyo. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland, Mawliid Maxamuud Ibraahim, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan wasaaraddaasi madaxweyne Siraanyo u soo igmaday Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Maxamed Biix Yoonis, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Dr Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka beeraha Maxamed Awdaahir, iyo sidoo kale wasiirka xidhiirka golayaasha, wasiir ku-xigeeno, xildhibaano, iyo safiirar ka kala socda wadamada Turki iyo Yemen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland, xilligana madaxweynuhu eegmaday inuu qabto xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha tiknoolojiyadda iyo cilmi baarista Soomaaliland, Mawliid Maxamuud Ibraahim, isaguna ka waramay halka uu maraaxilkii kala dambeeyey ee wasaaradda ula soo maray iyo sidoo heerka ay hadda taagan tahay. Waxaa markii ugu horreysay uu wasiirka Maxamed Biix Yoonis runtii magacaabay agaasimeeya alwaaxeedyo si wasaaraddu ay u noqoto mid dardarteedu ay sii korodho oo taasina markaa qaab dhismeedkii wasaaradda sii kordhisay. Waxaa aada u kordhay oo runtii iyadana aanu xoojinay ilaa markaa ka dambeysay xiriirka la leenahay safaaradaha wixii nala jooga sida qunsuliyadda Turkiga, qunsuliyadda
إثيوبيا أو أن سيدو وذا شقينه ودمدا شاركا أو أن سيحوغو وذا شقينه سفارته سومالنا وحياتنا شرتين حلقا هوري مركا قابكا كسو نقضو sidoo kale waxay isaguna halkaasii kelmado isugu jiray maadna qiyaasadoo kale door xul siyaasadeed ka jeediyay wasiirka xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Ahmed Aadan Ismaaciil Ahmed Kaysi inuu xilka noo magacaabo aniga Mingiiste iyo Baashaba aniga waxna lagu duuli jiray mucaarad adag bay ahaayeen ama xiligii uu mucaaradka ahaa madaxweynuhu ayaa hadalana laga qoray ama qoraal laga sameeyay madaxweynuhu taasi waa diideen oo xaq ayaga dastuuriga kutuuciyo demir fiisina oo diiday waanuna magacaabay tagna jala qumusiniin posku xaasidka iyo siyaasi ku xaasidka in badan aniga Cabdirasaq Mingiisteena duraayay waxa kalaan iyadana ku dhiirinaya wadxeynaha dhiirranayda uu ku dhiirday in muwaadinka uu soo jeediyo wasiirku inuu ka soo bixi kara safaaladda safiirka Imaaraadka Carabta inaanu xaqiisi ku duusiin xitaa ama xigaal baa tihiin ama gacal baa tihiin erayo kala duwan oo goobtaasi ka jeediyeen wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabadaasi ay waxay mahadnaq ballaaran u jeediyeen wasiirku xigeenka hore ee wasaaradda iyagoo sidoo kale duco ugu ladhay wasiirku xigeenka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay gunaanadkin waxa goobtaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Maxamed Biixi Yunis waxa wasaaradda ku hadlay aan leeyahay mawlid shaqo xoolaad noo qoro qabatay waanu ku miskareyn doonaa ilaahay ha kula qabto laakiin waxaan ku kalsoonahay in qudhidiisu hore meesha uu joogi jiray shaqadu ayna u cusbayn hore uga soo shaqeeyay wasiirka ahaan jiray ku xigeen hawshiina imika lagu soo celiyay inuu halkiisii ka sii wado isagana waxaan leenahay gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa xilli kala wareejinta wasiirka arrimaha dibadda Kasako waxa goobtaasi shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda shaada sharaf ku sabootiyeen wasiirku xigeenka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xilligana wasiirku xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha waa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Royal magaalada Hargeysa madaxweyne ku xigeenka maamulka dhawaan lagu dhisay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq sida faahfaahinta warkan halkaasii noogu soo diray wariyeena Maxamed Irshaad madaxweyne ku xigeenka maamulka gobolada dhexe ee dhawaan lagu dhisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud Xasan Maxamed Warsame iyo wafdi oo hoggaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa meel ka baxsan magaalada ku soo dhaweeyay odayaal culimada diin ururada dhalinyarada iyo ururada haweenka intaas kadib ayaa madaxweyne ku xigeenka loo soo gelbiyay hotel Salaama oo ay ku sugnayeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay nabadoono iyo waxgarad goobta ku sugnaa ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan madaxweyne ku xigeenka ayaa hadladan lagu soo dhaweynayo maamul goboleedka wararada dhexe madax ka socoto ka timid sida madaxweyne ku xigeenka Xasan Gaboobe iyo wafuudda la socotay lagu soo dhaweynayo haddana waxaanu u taaganahay xalfadii madaxweyne ku xigeenka aanu ku soo dhaweynay degmada Caawdaaq madaxweyne soo dhawow dadkaagii iyo degmadaadii iyo culimadaadii iyo dadkii oo ku jecel ku soo dhawow iyo haweenkii iyo waxaana lagaaga fadhiyaa waxqabad buuxa waxa weeye annagu qof kale ataagi mayna waxqabad baa noo yaalla dowladdaada iyo dadkaaga waxay sugayeen dowladdaada madaxweyne ku xigeenka u tahay waanu ku soo dhaweynaynaa cid aan uga hebeysanaynana male inaanu soo dhaweyno oo wax dhisano dowladda federaalkan waxaan u sheegaynaa dadku wuxuu jecel yahay inuu taageertid oo adaba istaagtid oo aan cidna waxba loo yeeri dadka gobollada dhexe waxba looma yeeriyo ayagaa wax yeersada gobollada dhexe ee soomaaliya Xasan Gaboobe soo dhawaaqayna kaalmo soo dhawey magaaladaadii degmadaadii iyo dadkaagiiba usoo dhawow madaxweyne ku xigeenka maamulka gobolada dhexe ee dhawaan lagu yagleelay magaalada Dhuusamareeb Xasan Maxamuud Warsame Xasan Gaboobe oo gooreen sheegay in deegaankan uu u yimid sidii uu kulamo ula qaadan lahaa bulshada deegaanka ayaa ka mahad ceshay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay salaan ka bacdi waxaan ka cududaaragaynaa ayadoo ay bishu bil Ramadaan tahay dadkuna ay soomayeen runtii waan ka soo daahnay safar dheer baan soo galnay sidaas awgeed baan ugu keentay inaan idinka soo daahno waxaan ka cududaaragaynaa runtii banaanbaxa
runtii rabitaanka aad noo muujiseen adinka oo sooman waa idinkaga cududaaranaynaa 14kii boqolkii inaad ka raalli ahaataan aad baan rajaynayaa. Insha allahu tacaala haddii ilaahay yidhaahdo kulamadeennu si guud iyo si gaar ahaaneedba dib ay usii socon doonaan waqtiyada dambeytaan kulmi doonaa insha allahu tacaala warkeenna galabta. Intaasaan kusoo koobayaa waana mahadsantihi. Maxamed Irshaad, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Cabdiwaaq. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliland ayaa telefishinka Royal ugu warbixiyey halka ay marayaan ciyaaro lagu maamuusayo bisha barakeysan ee Ramadaan oo meelo ka mid ah deegaanada Soomaaliland waqtigan ka soconaya. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyaheena Faisal Fiifa. Ayadoo dhawaan un hayd markii shir guddoonka golaha wakiilada Soomaaliland komishanka doorashooyinka u gudbiyeen qoraal ay kaga codsanayeen in la soo buuxiyo jagadii xilibanimo ee u baneeyay Alla Naxariista Jannada Firdowsaha ka waraabiye Professor Maxamed Barkhad Miigane Xamaal oo ka mid ah xilibanadii xisbigii Udub uga soo baxay gobolka Awdal doorashooyinkii baarlamaan ee sanadii 2015. Haddaba xamuudooyinkaasi soo tarayay warar la xidhiidha cidda buuxin doonta jagadaasi. Haddaba si aan arrintaasi ugu kuurgalo waxaan xafiiskiisa ku booqanay Axmed Cabdi Kaahin Casood wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee dalxiiska Soomaaliland oo ka mid ahaa xubnaha xilsugayaasha ka ah liiskii xisbigii Udub ee gobolkaasi Awdal. Waxaan wax ka weydiinay inay ka go'antay xilligan inuu buuxiyo xilkaasi iyo in kale, isagoona ku jawaabay saatan. Waxa weeye waxayla waxaa soo heshay weli ma arag, qoraal lama arag, komishan ka soo baxay dib markaa inaan iskaska yooyolmano mas-uul oo idhaahdo kursi baa halkaa iga yaalay oo ku hadla waa igu yaraa maxaa ku dhahdaa duqonimo hadday igu soo baxdo daana ka tashanayo markaa galaya ama iska daynay. Dhanka kalena Axmed Cabdi Kaahin Casood wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee dalxiiska Soomaaliland waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday qaab cusub oo ay ku wajihi doonaan tartankii kubadda cagta ee gobollada Soomaaliland oo la filayo inuu dhowaan ka furmo gobollada Awdal iyo Togdheer. 14 gool weeye dalku 14 gobolba inay ciyaaraha ka qayb galaan baa la rabaa. Marka haddii Hargeysa lasoo kala celiyay bay noqotay dabeeto waa u fikiray. Waxaan markaa niri 7 gobolna burcaha lagu ciyaarsiiyo, 6 gobolna booramaha lagu ciyaarsiiyo. Soo 14 kadib ay isu soo hadhaan 4 iyo 4 8 Hargeysa markaa ciyaartii haddana ka bilaabmi doonta insha Allah. Marka gobolladiina waan tixgelinay in ciyaarihii lagu qabto, caasimadiina in stadionkii weynaa lagu qabtona waa tixgelinay. Marka halkaa waxaa kasoo bixi doonaa 4 iyo 4 ciyaari doonaa finalka labadii waxaa soo hari doonaa cidii badsimbaalka. Waxaan wadnay garoonkii weynaa stadion Hargeysa ee caasimadda ku yaallay inaan roogii dhigno, inaanu kor u qaadno, inaan ku wareejino silig si aan dee ciyaalka uga soo dhicin. Waxaan kaloo wadnaa halkii madaxtooyadu fadhiisan lahayd oo niyadana ka samaynayno maxaan ku dhahdaa meel gaar u ah si aan laysku dhexgalin shacabka iyo waxaa xagga orodka dhinaca ka xigtay xigtaa kaabadahana waxaan dhigaynaa marmarkii dhoobad ahaa ayaanu dhigaynaa. Marka garoonkani waa garoon weyn oo garoon casri ah oo berig waagaa hore la sameeyey, iminkana waa casrigii baan doonaynaa inaan ka dhigno. Ramadaanta tartanaa jira gobollada degmooyinka ilaa heer tuulo ka socdaan, taasi shaqadaasi waa ciyaarihii way socdaan, si fiicanna way socdaan, si nabadgelyana way socdaan. Koobabkana waa la kala qaadi doonaa insha Allah. Gabagabadiina waxa uu fariin u diray ganacsatada Soomaaliland isagoona ugu baaqay in lagala qayb galo kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka garoomada waaweyn ee Soomaaliland oo wasaaraddiisu ay muddooyinkii ugu dambeysay ku waday dayactir xoogan. Aanu codsi u dirnay in ay nagala qayb qaataan maxaan ku dhaa dhismaha garoonka weyn ee Hargeysa. Way kasoo jawaabeen laba way kasoo jawaabeen Dahabshiil iyo Talisom, waxay kasoo jawaabeen. Waxaan filaynaa kuwa kalena inay si dhaqsaa leh uga soo jawaaban, waxaana ka codsanaynaa inay si dhaqsaa noogu soo jawaabaan maadaama ay nagu soo fool leeyihiin ciyaarihii gobolladu, maadaama Ramadaan dabadeedna aanu bilaabi doono, maadaama dhismihii nagu socdo. Waxaanu leenahay ka codsanaynaa in si ay haysiiskan uga qayb galaan inay ka soo jawaabaan codsiyadii aanu diranay. Cid kasta oo aanu gaarsiinay
jaalada dibadda waxaan ku codsanaa idiyaguna inay ciyaaraha sanadkan ay tixgelin weyso siiyaan oo ay soo gargaaraan. وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيغا عالمي غرويل مقالة درقيسة وزيركا هولاها قودي أغاسمها وزارة الدولستة حكومة السوماليلاند أي مانتا لغح ديجي غرون ديار داد عصوب ولغفر أي مقالة الاسعانوت سيدة فافاهانت واركان والكاسين وغصو ديرو وريهينا محمد شقلي وزيركا هولاها قودي السوماليلاند أغاسمها وزارة الدولستة هودا أي سر رسمي أولا قحدقي قرون قد ديارضها مقالدة اللاس عانود وحانا مناسبات كوبن أولوغو قبطي قرون قد ديارضة هذا اللاك سوجيدي مسؤولين أي كمي دهايين مايركا دقمد اللاس عانود إيو قدوميها قبل كسول وحانا كوررمين باهيها قرون ك ما أنتو حان لقا حدقي إنها قرون كي قولي ياد انتا كدب محليه تشاليه ده كدر صدى اللامي قاين مركا تشايق الله صار اللامي كدر صدى وحانو باعنا اللامي قا anagu waxaan ahayn waxaan ahay wakiilka shirkadda Blue Band Aviation Limited oo maal gelinaysa garoonkan ina shaqo ay kamarigaas u bixiyeen anaan fulinayna wax weeye waa 1500 oo garaafil agaasimaha guud ee wasaaradda dowlista hawada ayaa sheegay in wasaaradoodu ay ku dadaali doonto sidii garoonka laascanood loo keenin lahaa qalab laga hawlgalo fikir dambeeyay qorshaha ay inoogu jirteen garoon kale noqdo garoon domestic ah garoon international ah ee uu dibadeeyay in la sameeyo laakiin garoon domestic ah oo xujaajta laga qaado dadka local ka laga keeno cargo-ga laga dajiyo in laga sameeyo waxaan u raacaa xadigan waxaan u raacaa wasaaradahan waxaan u agaasmay guud ahaan u socdaa inaan garoonka report ka diyaariyo waayo waa gaga cidlaan waxba lahayn terminaladii ma jiraan gaariga dabdamiska ma yaalo bahalkii diyaaradda lagu hadlayay fefajka ma yaalo wasiirka howlaha guud cabdirsaa khaliif axmed iyo garaad jaamac garaad ismaaciil oo hadalka soo xiray ayaa hadallo dardaarana u diray bulshada qaybaheeda kala duwan salaam kadib farxad badan iyo taageero maanta ka qayb galo garoonka laascanood oo ay maalgelinayso shirkad wadaniga ah oo magacaedu leh Blue Band aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu qaybtii terminal weyn la dhisi kari maayo laakiin xafiisyadii la isticmaali lahaa inaynu si degdeg ah u fulino haddii lahaydmo dhismahooda aynu u fulino haddii lahayd hal garbo in wasaaraddu yeelato gaariga ay ku shaqayn lahayd ka dabdamiska inaynu qolada kaayo inaynu si degdeg ah uga helabaynu rajaynayna waxaan isku dayaynaa saddexda bilood inuu halkan isugu nimi garoonkii laascanood oo diyaaradaha oo aanu dhagax dhigaynay garoonku maalintii laba diyaaradood baa timaada marka inagu hadday u nahay shacabka u dhashay gobolka waxaa laynaga doonayaa inaynu indhaha kala furno wax qalad fara badan baa ka socda gobolka soo dhan ilaa airportka waxaa la doonayaa haddii aynu nahay dadka shacabka ee qurba joogta ee deegaanka soo jeeda dayactirka garoonka lagu wado marka uu dhamaado waxuu garoonka ka qayb qaadan doonaa horumarka dhaqaalaha gobolka Sool iyo sidoo kale isku socodka bulshada waxaana xilligan garoonka si toos ah maalin walba uga dega laba falay oo kuwa ganacsiga ah Maxamed Shaqalle Royal TV Laascanood qaar ka mid ah culimaadiinka ku nool gobolka Togdheer ayaa dalbaday in loo gargaaro qoysas sabool ah oo ku nool degmada Qoryoole qoysaskaas ayaa waqtigan la soo sheegayaa inay haysato xaalad nolol xumo waxaana culimaadiinku ay sheegayaan in loo baahan yahay in qoysaskaas laga taageero waxyaabihii ay ku afuri lahaayeen inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan sida faahfaahinta warkan oo noogu soo tiray wariyeena Maxamed Ibrahim British inkastoo noloshu leedahay xaaladeeda iyo duruufteeda dana waxaa jira bulshooyin dadka ka mid ah oo u baahan gacan bilaadanimo in wax lagu taro si ay unuga samato baxaan dhibaatada haysata qoyskani waa qoys reer guura oo degan degmada Qoryaale dhibaatada haysata ayaa ah waa lix qof oo nin mooya inta kale ay ka jiran yihiin maskaxda hooyada dhashay qoyskani ayaa iyadoo u shaqaynaysa caruurteeda dhibaataysan waxay ka jabtay lug waxaana la dhigay si loo kabo
cusbitaal ku yaala gudaha magaalada Burco TV-ga caalamiga Royal TV ay u heliyeen dad qaraabo la ah qoyskan iyo maamulka degmada Qoryaale ayaa kormeer aan ku tagnay halkaasii si aan ugu kurgalno xaalad nololeed ay ku sugan yihiin qoyskaasi danyarta ah ee qoyskan wuxuu ahaa qoys maartay markii hore riimiyay buu ahaa dabeytana magaalada soo degay ee dadkana waxa weeye dadkaas iyo reerkaas wuxuu ka kooban yahay ilaa 6-7 ayuu ka koobnaa mid waxa weeye isagu wuu isdaldalay oo waxa weeye markii isagoo waalan oo xiran oo silsiladda halka maartay ka muuqato ku xiran ayuu waxa weeye ka goostay oo anigu aan xiran anigu ka maqan dabeytana wuu waxa weeye ayuu galay oo dabeytana ayda markuu galay ayuu isku daldalay ee intii kale waa kuwaas wax ku badqaba waa ku yaryihiin wax badqaba waxa weeye anigu maamulka meeshan ka jooga qof wax badqaba dadkani waa baahan yihiin dhulka yaaliin waa wada xidhxidhan yihiin waa silcayaan adoon uma dareero ee tuulay joogan waxay doonayaan marka cid u gurnata waxaanu rajaynaynaa maalinba meel bay joogtaa masiibadu ee reerka ay masiibadu ku soo weytay wixii taakul iyo macawma ah wixii dar ilaahay ula baxay adeyn la soo gaaraan marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimka Soomaaliland oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay soo caawiyaan ayadoo bil bal ayadoo bil rabadaana ayadoo bishii sadaqadu ay taabidka ahayd waxtarka ahayd ay tahay waxaan ku codsanaynaa in la soo caawiyo oo ilaahay dartii lagu soo caawiyo oo qof kastaaba uu isu xilqaamo khaasatan deegaanka dalka cid kasta maamul hay-ad culimo cid kastaba waxaan ku codsanaynaa oo islaamka dunida joogta oo dhana in dadka la caawiyo laakiin waxaan ahay anigu culimada qaryada joogtaanu ka mid nahay xogogaal baanu ku nahay muddo dheero intaasoo fara badan ayaa dadkaas cayn ka ahaa runtii qof jooga uunbaa halkan arki kara dhibaatada taalla meeshan oo ku qiiran kara mid maqlay oo tv ka maqlay iyo runtii mid kale oo isagu ka daawadatoona runtii qiirada halkan anagu aan maanta ku aragnay maaha mid kaa kale sida u arkaya saan u aragnaa waa kala weeyihiin tan baa weyn ato waayo qofka muslimkii nebigu wuxuu tilmaamay muslimiintu inay yihiin ka jasadin waaxid jidh keliya hadday xubani bogto inta kale way bogtaa marka waa xubin inaga in jirkeena ku taalo oo bugta oo maanta la doonayo caafimaadkeeda inaynu ka qayb qaadano ilaahayna waxaanu ka baraynaa ilaahaynu dhibka ka qaado maxamed ibraahim xasan maxamed british telefishka caalamiga royal bro intaas ayaan ku soo afmirayaa daawadayaal warkii aad kala socoteen telefishinka royal waxaana warkuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo tv-ga ku leeyahay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya warka waxaa idin aqrinaya anigoo ah Aweys Maxamuud Dilcow intaan ku kulmayno warkan warka xiga waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh ramadaanul kariim